كوميشن كدورشوين كسومالي لنا يا وحي كتشوابين هذا الكسوي يري قدوميها كوميشن كمدا حبانان دورشوين كسومالي شري شرا ايدي سيوة دا شرا وقبتين حرونتا كوميشن كدورشوين كسومالي لنا كوميشن اركالتون شيخ حسن وكمي دا كوميشن كدورشوين كسومالي لنا يولي بافيينكا كوميشن كدورشوين كا كوميشن نير سعيد علي موزي يا وحي كتشوابين هذا الكاسي ما انت واحد ادن خير ناي ان كوميشن كدورشوين كقرنكو وكبحية شواب هذا المالين دويت كسوي يري gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Soomaaliya hadalkaas oo runtii aan hayn mid Soomaaliland munaasib ku ah deelqaaf weyn ku ah oo ay kaga hadlaysay gabadhaas doorashooyinka Soomaaliland aan waxaanu leenahay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee hadlay horta waxaanu sheegaynaa Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh gudi doorasho oo madax bannaan Soomaaliland doorashooyinkeedu waxa ay soo qabsameen muddahaatan ay noqon karno waxa ay ku dhawayeen 20 sano oo gudiga doorashooyinkuna muddada ay la soo jaan qaadeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya markasta doorashooyinka Soomaaliland iyo diiwaan gelintaba waxa loo xil saaray gudi madax bannaan oo gudi heer qaran oo ay Soomaaliland leedahay marka waxa lay horta taa inaad ogaato ayaa ku habboonad gudoomiye Soomaaliland waxay leedahay xisbiyo qaran oo ay soo doorteen bulshadoodu oo ku yimid doorasho dadweyne ay ku yimaadeen xisbiyada qaranka halka ay ka leedahay gabadhaas waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Soomaaliya oo waxaanu geyn doonaa saraaduq oo xisbiyo marka ayada ay ku mataliso Soomaaliya inay leedahay ba ka hawlgeli doona waxaanu sheegay Soomaaliland inay leedahay xisbiyo qaran oo aanay u baahnayn dal kalena aan looga soo waaridi karin xisbiya kale hadaan ku noqdo hadalladii markaa ay xildhibaanadadu ku weydiinayeen xildhibaanadadu waxay ka hadleen in gobollada ay ka soo jeedaan iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan aanay doorasho kaba dhici karin oo iyaga naftooda aanay iska sharaxi karin oo cidba aanay ka dooranayn halkii aad iyaga jawaab aad ka siin lahayd aad ka qancin lahayd ayaa tiri Soomaaliland ba geynaya sanaaduqan doorasho ka qabanaya waa laba eray oo runtii aad u kala fog oo dadku ay odhan karaan marka dee hadalkaaga la dhageysto waxa ku habboonayd inaad xishooto oo qaranka dhalay Soomaaliland aad ka xishooto waayo waad ku giftay qaranka Soomaaliland gaf weyn baad ku samaysay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Argeysa.